qoob iyo soddon sano waxaynu ku wada nooleyn oo laynagu ogaa oo wax walba aynu u seegnay wax walba u seegnay nabad nabadgelyo in dhexdhexaadnimadayada la aqbalo annaga oo khilaafka ku xallin doona sida sharciga alle nooga muuqata waxaanu bulshada somalilan madax iyo shacabba ugu baaqaynaa inay si wadar ah oo guud iyo si gaargaar ahba u toobad keenaan oo alle u soo noqdaan si alle korreeyay u culaysyadan iyo dhibaatooyinkan jira ee abaaraha leh sicir bararka leh xanuunada leh iyo khilaafkaba inooga dulqaado laba waxaanu madaxda dalka muxaafid iyo mucaaradba ugu baaqaynaa inay danta guud ee bulshada dhowraan maslaxadda guudna u turaan oo muranka siyaasadeed qaboojiyaan suulinta khilaafka iyo yaryntiisana ka shaqeeyaan si heshiis iyo wax la isla ogol yahay loo gaadho si nabad ah saddex waxaanu madaxweynaha si gaar ah ugu baaqaynaa inuu mas-uuliyaddiisa odaynimo muujiyo oo khilaafka jira ku soo afjaro dulqaad iyo tanaasul isagoo ku camal falaya xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay maa min cabdin taraka shay-an lilaahi ilaa abdalahu allahu bihi maa huwa khayrun minhu min xaytu laa yaxtasib waxaanu madaxda mucaaradka ugu baaqaynaa inay kicinta bulshada joojiyaan samatalisnimada iyo dulqaadkana fursad siiyaan si nabad ahna rabitaankooda ku raadsadaan oo aanay xaaladan cakiran ee jirta uga sii darin shan shacabka somalilan waxa aanu ku waaninaynaa nabadgelyada ina wada deeqdee aynu si wada jir ah u wada ilaashanno ogaadana in aanay cidina colaada iyo rabshadaha ku faa'iidaynin balaayadu marka hore way qurux badan tahay marka ay dhacdana way fool xumaan inta aanay dhicin aynu si wada jir ah uga hortagno lix waxa aanu si gaar ah ugu naseexaynaynaa qurba joogta somalilan inay bulshadan tabaalaysan u turaan oo aanay qabyaalad iyo isku dir ka shaqaynin taa beddelkeedana dadaalkooda geliyaan sidii ummaddan wada jirkeeda iyo walaaltinimadeeda loo xoojin lahaa waxaanu ku boorinaynaa inay xasiloonida iyo isfahamka bulshada ka qayb qaataan oo aanay kala fogeyntooda ku lug yeelanin toddoba warbaahinta waxaanu xasuusinaynaa inay ku dadaalaan in ay faafiyaan wixii bulshadan walaaltinimadeeda iyo isku soo dhoweynteeda xoojinaya oo aanay wixii sii kala qaybinaya soo gudbinin qaybna ka noqonin isku dirkeeda sideed culimmadu waxay caddaynayaan inay ka shaqayn doonaan xallinta khilaafka taagan iyo isu soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumadda iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedka ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka kale ee danaynaya inay hawshan ka qayb qaataan sagaal waxaanu culimmo ahaan codsanaynaa mar haddii wixii qoraa lagu heshiin kari waayey in dhexdhexaadnimadayada la aqbalo annaga oo khilaafka ku xallin doona sida sharciga alle nooga muuqata maslaxadda guudna danta u ah toban ugu dambeyn waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta roob iyo barwaaqo inoogu beddelo cudurrada sicirbararka khilaafka oo dhanna inaga dulqaado nabadgelyada inoo xoojiyo isfahamka iyo isu dulqaadashadana ina waafajiyo wabillaahi towfiiq koob iyo soddon sano waxaynu ku wada nooleyn oo laynagu ogaa oo wax walba aynu u seegnay wax walba u seegnay nabad nabadgelyo wax walba waxaynu u seegnay nabadgelyo waxaa laynagu yaqaanaa dad arrimahooda ku dhammaysta nabadgelyo iyo wadahadal intaasaa laynagu yaqaanaa gacanna waa laynagu yaqaanaa inuu nahay dad wax bixiya labada arrimood waa inagu yaqaanaa walaalayaal maanta waxaa jira duruufihii ugu adkaabaynu ku noolnay waxaa jira abaar baa jirta adag sicir barar baa jira shaqala-aan badan baa jirta suuqii waahayn waa kii gubtay xanuunaa jira duruuf dhaceeshadii adkaatay baa jirta
وحاصرنا ما مانته ومديني هاي ستة وحي مانته مدين ومدو إن لو إن لو نحريستو وحوص لو إيغو شعبك يددك بالله إيغو حوص أيو مدين وحنوغو باقي ناسا باقي لغو شاقي حكومة دا يمعارض كاللبدو دبا إن أي مانته تحقليان ظروف تودهو كنوري وصي هورين كل ما يسنشرني إن بدقلين كل ما يسنشرني وضع هذا البين كل ما يسنشرني خلاف كينا إن إن سيو كلامانتنا لو قلنا مايو أنا أرنت الله أتكيم ضدك الشعب كواحد ولانا ميلها بدن كهرلية واحد ولانا ما أنت هو بهني وحكيه ومضة كلمة ده هذاك اللي قف وجادو كلمة ده حكين تها اللي قف وجادو كلمة ده وحكيه نسيها اللي قف وجادو نبض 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 قرب تشوق واحد ولانا والله يا روح أنا بتجري هين يوناك هين أكشقينا وحلي يا روحي أي لك رتبنا أيو إن سي مصلحة قودة لغو إلاليو و حديث الرسول صلى الله عليه وسلم وحاهايد يعني إصلاح أن بقرآن كلفت سينو شاقي لا خير في نجمهم إلا من أمر ومعروف أو إصلاح بين الناس آية قرآن يعني وحا لغو هذا أيو يعني لغو إذاتكو أي كشاكي سريا يعني وح خير كمترو إلا صدق هذا الكلام إنه قش تاعي وحكم إذا إصلاح يوناك إني إنه برشدة وحكرة ثبانيسا أما مضحاته أما الشعلة هذا إني إنه مصلحة قطر إنه أرنت أرنت كواد وحيت قبيالة ده إن لقف قادو ويا قبيالة وحبي دميسا وحمد لستو أرنت الله بعدنا وحيت فوضى ده يو حيالا مركب يبتك هنا أيه أما هنا يا مركب وحوي نسكهاري مازكا إني نكف قادنا مركب معارض يا محافظ أنت بدتكم إني كف قادان عدي مركز سياسيين يعدي الشعب الشعب الله انتبا ان رنتي لقف قادو وحيالها انه دينتينا وحيالها اي اخردينا وحيالها اي افكينا وحيالها اي الهينا سبحانه وتعالى وحنو كبرينا قودهان ان الهي توفيق دينا وافجيو قارهانا مدحدا مركز سياسة ده هدي يشاركو هولان ان الهي توفيق دا وافجيو اضرافتا بموها يعني حكومة دا حزبية معارض كاوحانو كعطرينا ان الروكا اللي قال ارهنكا وضادك بموها يعني وحقارتك اي شان سيان arintana si maslaxad oo umada loo ilaaliyo wanaag iyo khair lagu dhameeyo oo cunfiga iyo adkaanta iyo maati yani adkaanta laga daayo culimadu maanta waxay isku taageen baaq nabad galiyo iyo la isku soo dhawaado in la adeeco oo kelmada culimada la qaato amar kamida awaamirta Ilaahay weeye ha loo dhegnagulaado yaan la fudaydsan xaaladaynu marayno waa la ino sheegay